Somali Sudanese Hospital oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan daweyn qalin dhameystiran iyo dhaqaatiirtii dibadda loo aadi jiray u doona daweyntaada oo sax ah caafimaadkooda ku jiray caanaha Confilac hadda carruurta si oo xafaayada Confi Baby waa kifaaxooda kale wixii si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar YouTube kana kalamaan wa kala maanay Soomaalida waxa caado u noqotay Ilaahow marna dhaafi wax ka roon allo noogu bedelna ma tiraado markaan waxaan maanta leeyahay Allaah ayuu dalxiishoodo xikmadaada quraanka iyo ahadiista rumeyay xilka maanta u dhiib Allaah ayuu dalxiishoodo masaakiin xinjirtood iyo xalaalaysanin dhigoon balaxiisa u haynin xilka maanta u dhiib Allaah ayuu nindaada Allaah ayuu nindaalina deeqdaada hawsimin yalle gijari hora waxa loo yiri daacad liska ahado alis daryeelo dadaal dantiisa waa gaara aga war abdullo doorashadii banaadiriga miyana wali la qabannin ununka ilaahay hadda wax ma arkoono wardada kala kuraas ma isku haystaan banaadirigu gambarada sheegeen maxay ahaayeen wadiyaa hooyn lama godna gambar gaawada ku fadhiya ma maqli miya war war ma haysiine si abdinaasir haaji ahmed dilkiisi soomaali dal iyo dibadba waa ka caraysi hatta dalka suuudiga culumadii soomaaliyeed ee joogtay bastidkii nabiga isugu tagay salaatu salaam sheekhina waa u duceeyeen dhagar qabayaashii dilayna waa habaareen war habaarka way uga sii darayaan allah soo hanuunsho maxay u dhihi waaye war sheekh usuuli wuxuu yiri baarlamaanka boobka lagu keenay yaan la dhaarinin sababtoo ah dhaarta beenta musiibadii ka timaado umaday ku dhacaysa xildhibaanada maanta joogana xalaal kuma soo bixin xalaal la kama shaqayn doonaan marka dadkan kitaabka gacanta loo saarayo hal laga daayo yiri war kala maan ninkasto iblis hago rabshana lagu iraadeeyo ninkasto ardal galabsadiyo aafa iyo tuugo ninkasto amuuraha dalkiya danaha guud eegin allana ramaanadi lunshaye eeda lagu haysto ninkasto islaan dilan misana uquba way ingeesta mid kastaba af caasho u qabtay oo aababay dhihiye aniga ogsoon oo adduun aayatiin ma lehe aakhira intay gali ma waan lagu iqaabayn dhabte waaye dara maraaye soomaali ma qasnaa dehes Abdalo aniin wali ba deegi jiray dhiqama del gashaaye dimbil ma dun mareese dar hadii asku dhoween dib wa dhan ma door same waran uu sheekh usuuli waxaan la qaba madaxa Soomaalida inaan lagu dhaarin magaca Ilaahay ee lagu dhaariyo qoodha iyo xirada xandada iyo xaniinta durka iyo dhaqanka ilka iyo aakhirka ma kugu tahay inaad danta guud ka shaqaynayso warana taas waa dhaar dhaqameed ee meela dhaar diineed ah ariga dhaa magac Ilaahay intay beenu ku dhaara lahaayeen tan dhaqameedka ku qoriya xira beelaano waran into kala gabi dhur laan dhagan laan Ilaahay seen weera ha ino eran geedisin haluuli tan ma geedisin hergelan Ilaahay masiin bi ha eran dharki dhonki Ilaahay seen ka dib hadii sun run sheegasan ha eran afadaayan eran fadaas maad bariga madayo adiguna dhaar nooga dhigta warin baa hadda koor xoolo islaameed qaatay oo inkiray kadibna dhaara la yiri diyaar baan waahay buu yiri oo kitaabkii baa la soo qaaday oo gacantu la galay marka ninkii qaanta ku lahaa oo aad u yaqaanay ayuu qaaliga wuxuu ku yiri sheekhow ninkan dhaartan ma yaqaanay dhaaru yaqaanay ugu dhaari sheekh baa la yiri markaas wuxuu yiri xoolahaasi inaad qabin ma kugu ilmahaadii oo Ilaahi wada oofsada ma kugu ooridaadii oo wax ugu ooli waydayba ma kugu eelka aakhiro lagu aaburayayba markaas uu ninkii xoolaha lagu sheeganay wuxuu yiri waru kaadi xoolahaasi waan qabaay waan iska dhiibayaa yaan lay dhaarinin warnami uu Ilaahay uun jeey u sii ba badana hatu koora lan ko riido islaamad biraysidi madasa allah raad rahay idallan ko koy may la ray lan yaa Ilaahay ko absoy oo hakka abuurday inta ka la egaysi ko absoy riidas islaamad adma biraysina walaari ma ba aragne yari mar la maada lan kanagay ma ba aragne yari mar sadada lan kanagay ma ba aragne yari mar ka kala may la ray lujenda la janda la jingo la java wako dhaariyay ada ba riidas ambiroysane ulmaada ino dhaari soo riida ani aami ahay yari warbadeeyow
لچون تن لچان تو مثلیانی کی به های ورمای وافردی که دیباب او بانو ملاینیا ورشه مال سرعت کار الله نحریس او حیری کوه نیال لایک کوی را دو عورا دو کو دارتا ایلهای ما یکانن ور علی کل حال ایلهای قف یکانن لگو داریا ادو کو دارتا نکرده بیا ور هدا مددن ابها را کانن اهل دان کو آمینه ور ورمای زینه که باب سنت کیلا صور دافی لعکب بدن لبعتن میلیون دلار به هوب کوگتن انشور آن لب بقولو میلیون دلار لعکو دو بیکار ور سرین دلکا مرگال گاز وعایی گاز صوب بعدی این انت کلاب حق و دلوا قاضی ور دولت دارشه کمش گوشیه گرم تلاب قالی است مسکه ایده او دارشه دافرتی سرکه ورزی محق ورزی ور دولت لعکتی دارشه دلوقتی لعاب ورنی سه حداقل کوفلا ایسان مدت دلاد کلا یکتان ور دولت دوشنتی سنال صور دافی معارض ک کرسی کوه استای ایلت عالی سه ما شباب حیوگی حجواش دولت دانو کن و ادکتا و دانو حیده سه اریان ناسم میگه عبدالله رو حاویر قبض الركاحون قادي واي خلاف بعضنا وقبنا قبض الركاحون قادي واي خلاف بعضنا وقبنا كويه عبد الله وشلينا واحد الله يدور قمة هذا وركيه حقيا أنت وحلوس إذا ويا باي وكلام أنا واحد ليري وروح دراوله دنقيقة شو كانت أيه هذا الله رفع ليه ما من الدراول كله وحاسد دبوب تأيه وركوا إصدار يا دقرنا وبلي كرا باور كمركوا ضفيو قرير دولو قبائل تو كنت الظلام مرشدة طلع عند فارو قد جيش على رأك الله سيد دواقو جيت كي أهل السنة كدو درها سنة وعقو مركز أقو سيد الرئيس فضي إذا لا نعيو مركز درسية آخرية إنا دار ندفو كين ركاب كي ودد درين دب يتنع عباشا إيو كدا دفكم بحي كدا كدا هنا دب قديني دعوية قليس كدري مركز انت عرد دب بري كيين دول ملوشا إيو أكتا إذا دوق عن فرديو سيدي دولان أقاهي بابر دمسياتيهين دليلنا وحو كدقي درها كاير ربي انا ما اذن صوت رقيه ما حيذن الله بالدبلين دودي هذا الكاد ودان معورت الدارين يا هي طبيعي كلام ما لماذا ما حد يقول داقستان ما حد سو دارتين شوفي رجع دارسن ما تلك انا لقسوه هلا ورهوي تدي هو شيب لها اللي اللي دين ما وضو ما البانا كدا سنة وينقير باي تلبني ورور ما يسانا ملحوين الدنيا بوساسو توجا حيسة ده تكور كدا عذين انه حليو فديا دورش دينه كوقبتنا وفديا وضياش دقن كنا واقوات كي ينبال ليري sababtoo ah wuxuu codsaday baa leeyay boqor burhaan inuu gaar u la kulmo boqor kuna wuxuu ku jawaabay anaga wada jirnaan arki kartaa ay kaliiga ima arki kartid warwaayaan waxa arkayno odayaal dhaqan oo hadii dhamaantood la waco xataa kala dhuunte ee Puntland iyada dhaqan fiican u dambeeyay miya hore waxa loo yiri dadka daankeega uumi dibcigood halmaahan warwarka ayga dhaxgelinine deni wuxuu rabaa boosaasan uu iska xaliyo doorashada ku qabto ka bacdana uu madaxweynaha Soomaaliya u tartamo war gabaas oo timirti horeba dabloowa wardani asagoo boosaaso xalin way miyuu Soomaaliya u socdaa wax ka tari wardani boosaaso waa xalilahaay buurka laga qasay waa buurka war Soomaalidu ila dura ninka ariga daayaca geelay u dirataa yadani maxaad ku diide warmay hor ma haysiine afayanka xukuumadda maxamed ibraahim macallimo oo afarta ciise caafimaadka uu magnaay ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay markaa ciirboor ka soo dagay waxa aladiisa ka warameen inta qiirodaya ilaa ka soo daadatay adigoo amurku samati wax ku oometer kaysa masday mudayacay dibaatada dadkiisa lagu hayo looy malaha dadka lamid ka han cid dar yeelan oo ka xanuusaday waxa uu yiri ra'iisul wasaaraha roobli xaaladeeda waa ku dadaalay diyaarad qasana waa lagu qaaday hadeerna waa fiicanahay war dadku uma hanaqay madaxweynaha ma ka reebay warwariyayaashii la qarxiyay oo macallimo uu dambeey iyo shacabkii qaar xataa madaxtooyada horteeda lagu laayay madaxweynuhu xataa kama tacsiyay war macallimo garoonka cadaalad uu ku soo dagay isla maanta ka duulay madaxweynuhu ka dagay wuxuuna u tartamayaa xildhibaan intu laawaca ku maqnaa maana beeshi suballan qaadaa la yiri cid kale inaysan siinayn war abdi ku suu tanaasulay macallimu buuna horo u sii raacay aga warma waraabe u taag buu noqonaya warwar ma haysana labadii gobolada guray ka tirsanaaya ruushka aqoonsaday suuriyara maanta ugu dartay baa la yiri marka waxa laga sugaya soomaaliland inay ku xajiyaan war goboladii ruushku aqoonsaday yurub iyo maleykanku cunu qabtay bay ku soo rogeen marka qarbooda oo ma inay soomaaliland cunu qabtay lagu soo rogaan rabtaa waxaan la yaabay ruushka iyo shiinaha waxa la yiri Turkiga iyo Yugoslavia oo Serbiyaanta gacantooda ku jiray waxay siiyeen la yiri Myanmar qoladii muslimiinta Rohingya gumaadeysay waxayna rabaan muslimiinta inay ku ciribtiraan halkaa degel war Soomaalidu Ruushka iyo Shiinaha way iska taageeraan aqoon uma laha war kala maanay ilaa baan ku dhaartay Rabbigi dhoobanaga uumay abnina ma weynina nafta la itixaama adduunka dadan kala dhamayn anaga weeyaan eeliyaar xambaynu nahay ubad walaala abtirsiimana Soomaali waa saga im
maata uliye diir ku yal waa inaan gabi ahaana abtigaadil adigoo qabiilku aan dacoonaaye ibliisina ku taliyaan hubaa ruuxi aaminaye nin walba ilaahay ka yaab iilki waa madale.